بسم الله الرحمن الرحيم وركو روح السلام يا صحافه شرفت لي سومالان غودهان غارها وح سلام يا فيصل فيفا يوريال تي في ما انت ابار 8 دي صبح نمو انغو هول معلومات كه شقو كجره وحان تيغي محكمه سرو ان دعوه كلها 8 دي بركي صبح نمو كدب دعوتي محكمه دانو يمي مركي ان سري غودا غل وحوغا يرنان محكمه دي فديه كنا ديارسيه دما وخي ان دعوتها سيغه باهناين waxa soo galay garsoore ka tirsan garsooreyaasha maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu ii dalbaday ciidan booliska waxaana lagu dhaxiray maxkamadda sare ee jamhuuriyadda Soomaaliland anigoo ku xirnaa muddo ku siman 3 saacadood sabab la sabab xiro oo jirimada aan geystay ama fal aan geystoon gacanta kula jirayna mu jirin waxaan ahaa nin qareeno oo madax banaan oo sida xeer lambar 2420 xeer lambar 2420 qodobkii 20aad xasaanad leh xasaanad u dhigta garsoorka Soomaaliland oo kale oo aan la xiri karin amar laan oo aan la xiri karin waar laan oo aan la xiri karin isagoo fal dambiyada faraha kula jira mooyaane aan la xiri karin balse maanta sabab laan baa lagu xiray sabab laantii lagu xiray waxaan ku xirnaa muddo 3 saacadood tiraa badan markaan sameeyay maadaama aan ahay xogeyaha cadaaladda iyo daryeelka xisbiga Cod waxaan ogaaday in lagu xiray qoraal aan shalay sameeyay oo aan kaga hadlayay kala soconaanta garsoorka Soomaaliland shalay waxaan qoraal ku baahiyay barnaamij siyaasadeedka xisbiga Cod page-kan ku leeyahay Facebook-ka anigoo sheegay in maxkamadda dastuuriga iyo maxkamadda sare la kala saari doono hadii aan xilka ku guuleysano insha Allah ta'ala waxaan intaa raaciyay in cadaaladu ay ka wanaagsanaan doonto maanta halka ay marayso marka sidaa tahay ayaan xinaa qareenno iyo garsooreyaal kale oo maxkamadda sare ka tirsan ayaa soo diintida qayb ka qaatay iyagoo waqti badan geliyay in laga furdaamiyo xubinta garsoorka Soomaaliland kamidka ee sablaanta aniga maanta igu haysatay xubintaas waxaa jirtay hadallo iyo aflagaadooyin iyo xaragyo hore oo uu kula kacay qaar kamida garyaqaanada qaranka oo wax allaala wax iyaguna geysteen aan jirin sidoo kale la xasaalad lahaa marka halkan maraysay intaana saxaafadda la hadal ka hor waxaan u tagay oo aan la kulmay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed Aadan Xaaji Cali Axmed waan u sheegay waxa ku jira maanta sabab laan anigu shaqadeedii maalinlahayd ku jira ayaa maanta la xiray sabab laan baan lagu xiray Aadan inaad wax ka qabatana waan doonayaa Aadan markii hore si fiican buu qaabilay balse natiijada markii dambe uu siiyay ayaan ku qanci waayo noqon weeyay mid qancisa wuxuu Aadan igu yiri qoraal soo qoro cabasho ah anigu qof dacwad maxkamadda ka taalo oo shicib ma ahayn mas'uul xasaanad leh oo xisbi mucaarada ka tirsan oo lagu gafay oo la xiray saacad u xirnaa xubin kamida garsoorka Soomaaliland ayaan ahaa sabab laan maadaama guddoomiyaha maxkamadda sareena aanu arkay inuu fikirka leegu xiray isaguna uu la qabo talaabana aanu ka qaadaynin sidii qof shicib inuu ugu leeyahay soo qoro warqad cabasho ah waxaan go'aansaday in xisbigii cadaaladii dareelka ee aan xilka u hayay inuu ku celiyo go'aani wata shirka dheerna waxa ka soo baxay in aan shirkan jiraad qabto marka intaa ka gudbo Soomaaliland saddex dhaadhaar bay ka tirsan tahay dastuurkeedu u jideeyay dhaadhaarada ay ka tirsan tahay xisbiyada mucaaradka waa kamid waxay wax ku doonayaan iyo wax ku soo jeedinayaanba bulshadoodu way la wadaagay waan ugu sheegayaan cod ahaan bay ku sheegayaan qoraal ahaan bay ku sheegayaan dadka la shirayaan cid allaale cid ka iman ka hor iman karto oo diidi kartaana ma jirto qofka waxaa ku kacay xisbiyada mucaaradka caburiyaana wuxuu sameeyay dastuur jibin waayo waa xuquuq dastuuriya in bulshadeedu u sheegno waxaan Britain ku hagayno waxay yihiin iyo xukuumadda maanta jirta ee garsoorka Soomaaliland uu ka tirsan yahay waxaan kaga duwanaan doonaa markan xilka qabano gudoomiye maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali Axmed anigu si sharaf leh tixgelinayo sharfaya waxaan mar labaad ku codsanayaa xubinta maanta sida sharci darrada aan ugu xunnaa 3 saacadood ee qafaalatay ee garsoorayaasha Cabdiraxmaan Xuseen Cayinaan iyo Cabdi Qaadir Baay ka markaatiga buuxay yihiin in gif iyo aflagaado aniga xitaa shakhsiyan uu igu caayay oo igu aflagaadeeyay inuu wax ka qabto haddii uu guddoomiye wax ka qaban waayo xisbigayga ayaan la tashan doonaa nin walbana de gacantiisu sharci ku qaadan doonaayo cidna cid kama sarreyn doonto sharcigaana lagu wada joogo sharciga hadii la ilaalin waayo oo aniga kiiga la dhowr waayo xasaanadii la ilaalin waayo aniguna daa dhowtoli sharciga ilaalin maayo oo waxban iska celin doona sidaa saan shirkiga jiraad ku soo gabagabeynaya assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh